السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن داود يا شيد شرفت له اكو حرن جن الكيغا وحان مقال كان قده سأوغهد لدونا قفك اوغو الدنبايا اي جنة لقلين دونو وحال وريا ان دد اي رسولك اللي صلى الله عليه وسلم كدهين يا رسول الله هل نرى ربنا يوم القيامة رسولك إله يو ربي غينما أركينا مالك قيامها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحير رسولك عليه الصلاة والسلام هل تضارون في رؤية القمر ليلة البدر ما كل بتون يساند أرى إن أدركتان ديحا مرك أبوحو أو شن يتبناد ميلها سيهي قالوا لا يا رسول الله وحيدهن مي رسولك إلهيو كما لبتونينو قال هل تضارون في رؤية الشمس ليس دونها سحاب وحو رسولك مركل صلى الله عليه وسلم كويري ما كل لبتونيسان إن أدركتان قرحدا إيضو وحد درور أه أيسان كسوسكين قالوا لا وحيدهن مي قال فإنكم ترونه كذلك وحيري صلى الله عليه وسلم سيداس او كالي اياد او اركي دونتان ربيجينا سبحانه وتعالى كذلك يجمع الله الناس يوم القيامة فيقول سيدا كالي وحو الله سبحانه وتعالى مالنك قيامها دتك انتو كلميكو اران دونا من كان يعبد شيئا فليتبعه قف والبا وحو عابد جري هراعو فيتبع من كان يعبد الشمس كدبنا وحو قفكي قرحذا عابد جري راعي دونا قرحذا ويتبع من كان يعبد القمر قفكي ديح عابد جرينا وحو راعي دونا ديحا ويتبع من كان يعبد الطواغيت سيدوك له قفكي طاغوتك عابد جرينا وحو راعي دونا طواغيت دا وتبقي هذه الأمة فيها منافقوها كدبنا وحاسو هاري دونا أمدان وأي كجران منافقين تيدا فيأتيهم الله تبارك وتعالى في صورة غير صورته التي يعرفون كدبنا وحو الله سبحانه وتعالى أغو إيمان دونا صورة آنا أهين صورة دي أي كجران أيين فيقول أنا ربكم مركاس بوكو أران دونا أني قوحان أهي ربي جينا فيقولون نعوذ بالله منك مركاس بي أران دونا ألي أيان كاغم مغنغلني هذا مكاننا حتى يأتينا ربنا إنغو هل كان بانكو سغنان دونا إلا أنوغ يمادو ربي جينا فإذا جاء ربنا عرفناه هدي أنو يمادو ربي جينا وينو غرنينا فيأتيهم الله تعالى في صورته التي يعرفون مركز بو الله سبحانه وتعالى أغو إيمان دونا سورة دي أي كغرانا يين فيقول أنا ربكم مركز بو كورانا يا أني قوحان أهي ربي جينا فيقولون أنت ربنا فيتبعونه مركز بيليه دونا أذيق أي ربي جينا إساق أيين راعي دونا ويضرب الصراط بين ظهري جهنم وحان صراط كالدل لقدونا جهنم الدشيدة فأكون أنا وأمتي أول من يجيز كدبنا أليق إي أمت ديدة أي نقن دونا داتك أقوه الرئيه إي لو أقلان دونا إن أيك قدبان ولا يتكلم يومئذ إلا الرسل مالنكاس رسوش موية مجر توعد كلا أهد ليسا ودعوى الرسل يومئذ اللهم سلم رسوشنا وحي له دونان مالنكاس اللهم سلم وفي جهنم كلاليب مثل شوك السعدان جهنم دحديدنا وحا أهادي كلاليب أؤج سيدا جيت كلي راهدو سعدان كقدحه سأوكله كواسو سيراتك أوغا هرريسن دينعيادا هل رأيتم السعدان؟
wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, ma garanaysaan geedka la yidhaahdo sacdaanka? Qaaluu, nacam yaa rasuul allah, waxay dhaheen, haa, waan garanaynaa rasuulkii ilaahayow. Sacdaanku waa geed qodxo waaweyn leh. Qaala fa innaha midlu shawki sacdaan gayra annahu laa yaclamu maa qadru cidamiha ila allah. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kalaaliibtaasi waxay u eg yihiin geedka la yidhaahdo sacdaanka oo kale, balse waa weyninkooda alle mooye ma jirto cid kale oo garanaysa qiyaastooda. Takhtufu annaasa biacmaalihim, markaas bay kalaaliibtaasu dadka xagxaganaysaa qofba inta uu camalkiisu yahay. Fa minhum almu'minu baqiya bicamalih, dadka waxaa ka mid ah kuwo mu'miniin ahaa oo camalkooda oo yaraa awgii lagu reebay halkaasi. Wa minhum almujaaza xataa yunajaa, waxaa kaloo ka mid ah qof si loo xagxaganayay ugu dambayntii ka gudbaya ama ka badbaadaya. Xataa idaa faraqa allaahu min alqadaa'i bayna alcibaad wa araada an yukhrija biraxmatihi man araada min ahli annaar, ilaa uu alle subxaanahu wa tacaala ka faaruqayo u kala xukminta addoommadiisa dhexdooda, oo kadibna alle subxaanahu wa tacaala uu doono in uu naxariistiisa naarta uga soo saaro qofkii uu doono. Amara almalaa'ikata an yukhrijuu min annaari man kaana laa yushriku billaahi shay'an mimman araada allaahu tacaala an yarxamahu mimman yaquul laa ilaaha illa allah. Wuxuu alle subxaanahu wa tacaala malaa'igta ku amraa in ay naarta ka soo saaraan qofka aanan alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeelin, oo ka mid ah kuwa uu alle subxaanahu wa tacaala doonay in uu u naxariisto, oo ka mid ah kuwa yidhi laa ilaaha illa allah. Fayacrifuunahum fi nnaar, waxay malaa'igtu ku dhex garanayaan naarta. Yacrifuunahum biathari sujuud, waxay ku garan doonaan sujuud daraadkeeda. Ta'kulu annaaru min ibni aadama ilaa athara sujuud, waxay naartu cunaysaa dhammaan jirka bani aadamka markii laga reebo sujuudda ama sujuud daraadkeeda. Xarama allaahu cala annaari an ta'kula athara sujuud, wuxuu alle subxaanahu wa tacaala naarta ka xarimay in ay cunto sujuud daraadkeeda. Fayukhrajuuna min annaari waqad imtaxashuu, markaas bay ka soo saari doonaan iyagoo gubtay. Fayusabbu calayhim maa'u lxayaa, markaas baa lagu korshubi doonaa maa'u lxayaat ama biyihii nolosha. Fayanbutuuna minhu kamaa tanbutu lxabatu fii xamiili sayl, markaas bay u soo bixi doonaan sida cooska iyo midhuhuba uga soo baxaan suhuusha ama meelaha biyomareennada ah agagaarkooda. Waxaana sidaas tusaale loogu soo qaatay degdegga ay ku soo baxayaan iyo quruxdooda awgii. Thumma yafraqu allaahu tacaala min alqadaa'i bayna alcibaad, kadibna wuxuu alle subxaanahu wa tacaala ka faaruqayaa kala xukminta addoommadiisa. Wayabqaa rajulun muqbilun biwajhihi cala annaar wa huwa aakhiru ahli aljannati dukhuulan iljanna, balse waxaa soo haraya hal nin oo wejigiisa loo jeediyey naarta, qofkaas oo noqon doona qofka ahluljannaha ugu dambeeya ee geli doona jannada. Sidoo kale waxaa cabdullaahi ibnu mascuud radiyallaahu canhu laga wariyey in uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, aakhiru man yudkhilu aljannata rajul fa huwa yamshi marra wa yakbu marra wa tasfacuhu annaaru marra fa idaa maa jaawazaha iltafata ilayha fa qaal tabaaraka alladhi najjaani mink laqad acطaani allahu shay'an ma acطaahu axadan min alawaliina walaakhariin. Qofka ugu dambeeya ee jannada geli doona wuxuu noqon doonaa nin marna soconaya, marna gerguuranaya, marna naartu ay dafayso. Markii uu ka gudbo ayuu intuu dib u soo eego ku odhan doonaa,
waxaa barako lahaaday allihii iga kaa soo badbaadiyey. Wuxuu alle subxaanahu wa tacaala i siiyey shay uusan siinin qof ka mid ah dadkii hore iyo kuwii dambeba. Markaas baa waxaa hortiisa laga tusi doonaa geed. Markaas buu odhan doonaa, ilaahayow, geedkaas un ii dhaweey si aan u harsado hooskiisa oo aan uga cabo biyihiisa. Markaas buu alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa, ya bna aadam, lacallii in acطaytukahaa sa'altanii gayrahaa. Aadam inankiisiiyow, haddaan taas ku yeelo armaad i weydiisataa wax kale? Markaas buu odhanayaa, maya ilaahayow, wuxuuna kula ballamayaa in uusan weydiisan doonin wax kale. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, rabbigiisa ayaa u cudurdaaraya, maxaa yeelay wuxuu arkayaa wax uusan ka sabri karin. Markaas buu alle subxaanahu wa tacaalaa u dhowaynayaa geedka. Markaas buu hoostiisa harsanayaa oo biyihiisana cabayaa. Kadibna waxaa la tusayaa geed kale oo kaba sii wanaagsan kana sii qurux badankii hore. Markaas buu odhanayaa, ilaahayow, geedkaas ii dhaweey si aan uga cabo biyihiisa oo aan u harsado hooskiisa. Wax kaloo dambe kuma weydiisanayo. Markaas buu alle subxaanahu wa tacaalaa ku odhanayaa, yabna aadam, alam tucaahidnii allaa tas'alanii gayrahaa. Ina aadamow, igulama aadan ballamin in aadan i weydiisan doonin wax kale. Markaas buu haddana alle subxaanahu wa tacaalaa odhanayaa, lacallii in acطaytuka tas'alanii gayrahaa. Haddaan geedkaasna ku geeyo, armaad i weydiisataa wax kale? Markaas buu kula ballamayaa in uusan weydiisan doonin wax kale. Rabbigiisuna subxaanahu wa tacaala waa uu cudurdaarayaa, maxaa yeelay wuxuu arkayaa wax uusan ka sabri karin. Kadibna waa uu u dhowaynayaa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu hoostiisa harsanayaa oo biyihiisana ka cabayaa. Kadibna wuxuu arkayaa geed kale oo ku yaalla jannada albaabkeeda, kaasoo kaba sii wanaagsan labadii hore. Markaas buu odhanayaa, ilaahayow, kaas ii dhaweey si aan u harsado hooskiisa ugana cabo biyihiisa. Wax kalena kuma weydiisanayo. Markaas buu alle subxaanahu wa tacaalaa ku odhanayaa, yabna aadam, alam tucaahidnii allaa tas'alnii gayrahaa. Ina aadamow, igulama aadan ballamin in aadan i weydiisan doonin wax kale. Markaas buu odhanayaa, balaa, amma haa, ilaahayow, wax kaloo dambe kuma weydiisanayo. Rabbigiisana subxaanahu wa tacaalaa waa uu cudurdaarayaa, maxaa yeelay wuxuu arkayaa wax uusan ka sabri karin. Kadibna waa uu u dhowaynayaa subxaanahu wa tacaalaa. Markii uu u dhaweeyey ayuu wuxuu maqlayaa ahluljannaha codadkooda. Markaas buu odhanayaa, ey rabbi, adkhilniiha, ilaahayow, jannada i geli. Markaas buu alle subxaanahu wa tacaalaa ku odhanayaa, yabna aadam, maa yusriinii mink ayurdiika in acطaytuka addunyaa wa mithlahaa macahaa. Ina aadamow, maxaa igaka farxad geliya? Ma ku raalli noqonaysaa haddaan ku siiyo nicmooyinka adduunyada oo dhan iyo labanlaabkeeda? Markaas buu odhanayaa, ilaahayow, miyaad igu cayaaraysaa adigoo rabbul caalamiin ah? Markaas buu ibnu mascuud qoslo oo wuxuu yidhi, war miyaydaan i weydiinaynin waxaan ku qoslayo? Markaas bay dhaheen, maxaa kaa qosliyey? Wuxuu yidhi, sidaas ayuu u qoslay rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Markaas bay dhaheen, maxaad u qoslaysaa rasuulkii ilaahayow? Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wassalaam yidhi, waxaan la qoslayaa qosolkii uu rabbul caalamiinka ku qoslay markii uu ku yidhi, ilaahayow, miyaad iigu cayaaraysaa adigoo rabbul caalamiin ah? Wuxuu ku odhanayaa, innii laa astahzi'u mink walaakinnii calaa maa ashaa'u qaadir. Kuguma cayaarayo, balse anigu waxaan awoodaa in aan sameeyo wax walba oo aan doono.
waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin jannalka inaad sabskraib saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.